daawadayaal ku soo dhawaada sida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo daawararkii ugu dambeeyey qaraxii ex control ka dhacay isla markaasina dad badan nafsadooda galabsaday ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay imaaraadka carabtaasi kastaba ha ahaatee dhaxal sugaha dalkaasi ayaa la yidhi qaraxii ex control waa uu ka dambeeyey nisa oo shaacisay markii ugu horreysay taariikhda in qaraxii ka dhacay 28-kii bishan oo ahaa mid dibadda laga soo abaabulay taasina ay islahaanayaan qaraxa sida la sheegay imaarad lagu eedeeyey dowladda qatar oo soo dirtay diyaarad rakaab ah islamarkaasina militari ah oo ay qaadayso dhaawacyadii halkaasi ku dhaawacmay ee iminka weli ku jiro isbitaalka erdogan sidoo kale dirada dad kale la'yahay oo dowladda federaalka soomaaliya ay shaacisay qodobadaasi ayaa maqlaysaan daawada nala joog oo dhegayso wararkii ugu dambeeyo daawo wargeyska kasoo baxa dalka turkiga kasoo baxa ayaa daawacay in xog ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan ku dhimatay ee kasoo gaartay ee 28-kii bishan ka dhacay ee ex control afgooye ay ka dambeysay dowladda imaaraadka carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeedo howlaha ay dowladda turkiga ka wadaan soomaaliya iyo dalal kale ayaa lagu yidhi dowladdaas imaaraadka carabta ayaa in muddo ah caqabad ku haysay dhaqdhaqaaqa soomaaliya islamarkaasina u diidan inay horumar gaarto wargeyska yenis safak ayaa sheegay in xog ay heleen ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka imaaraadka carabta maxamed bin sayid al nahya uu lahaa amarka qaraxii sabdigii muqdisho ka dhacay in ka badan 100 ruux ay ku nafwaaysay waxaana wargeyska sheegay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa shaqaalaha turkiga ee wadada dhisma ah dhisaya islamarkaasina injineerada ahaa hase ahaatee arrintaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ugu dan lahaayeen saraakiisha ama injineerada wadada dhisaya ee turkiga wargeysku waxa uu sheegay in qaraxaasi lagu soo beegay isla maalintii dowladda turkiga ay isku diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiyo dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalkaasi liibiya xogtan waxaa sheegayaan uu yidhi xogta waxay sheegaysaa in amiir bin salmaan al nahya uu baxshay amarka qaraxii xoogga weynaa ee kaasoo weli aad loo dareemayo saameyntiisii uu reebay isla markaasina culayskii iyo dhibaatadii iyo meydadkii ay weli isbitaalada yaalaan wargeyska waxa uu sheegay in caddeymaha uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano la sameeyey iyo xiriiro kala duwan bal lagu ogaaday in qabanqaabada qaraxaasi ay dowladda imaaraadka lahayd si gaar ahna u lahaa dhaxal sugaha afka weyn isla markaasina diidan danaha soomaaliya inay horumarto isla markaasina turkiga ay markasta garab siiso soomaaliya u diidan ujeedka qaraxaasi waxaa lagu sheegay in la qalqalgeliyo howlaha taageero ee dowladda turkiga ka wado dalal ay ka mid yihiin soomaaliya iyo liibiya dhowr qarax oo ka dhacay dalalka soomaaliya liibiya ciraaq iyo siiriya ayaa sidan oo kale horey loogu ogaaday in dowladda imaaraadka carabta ay ka dambeysay warbixinta lagu daabacay wargeyska aanu xiganayno ee lagu magacaabo yenis safak ee turkiga kasoo baxa waxaa lagu sheegay in dowladda ay ka mid yihiin sacuudiga imaaraadka iyo masar ay xoog badan gelinayaan sidii ay u joogsan lahaayeen caawimaadda turkiga ee soomaaliya ama xataa ugu yaraan uu xiriirkii soomaaliya iyo turkiga kala goyn lahaayeen awoodda ugu badan ay xoogga saarayaan ayaa ah in turkiga gebi ahaanba ee dalka soomaaliya hal kiniini aysan siinin ay ka baxaan islamarkaasina ay doonayaan inay isku diraan dowladaha khaliijka waxaa la yidhi dowladda khaliijka qaarkood ayaa taageera sargaalka dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay ee liibiya ee khaliifa xaftar halka dowladda turkiga taageeraysa dowladda caalamku aqoonsan yahay turkiga waxa uu aaminsan yahay in dowladaha sacuudiga iyo imaaraadka iyo masar ay dadaal badan ku bixiyaan inay kala jiraan soomaaliya iyo turkiga ayagoo argagixiso adeegsanayo sidoo kalena ay doonayaan in sidoo kale jaraan xiriirka turkiga kala dhexeeyo dalalka suudaan iyo liibiya si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa imaanaysa kadib markii imaaraadka carabta dhowr mar oo falkan oo kale ah lagu helay islamarkaasina ay tahay tani middii u dambeysay taasi shakiga waxa uu dhaliyay markii al-shabaab aysan ilaa iminka weli sheegan ee qaraxaasi meesha la dhigay taasi oo loogu talagalay markii injineerada ay soo maraan qaraxa meesha lagu baakimay sidaana loo qarxiyo arrintani ayaa iminka waxaa rumaynaya nasa dhinaca kale haddii aan qodobka kale u wareego hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliya ee marka lasoo gaabay loo yaqaano nisa ayaa markii ugu horreysa taariikhda sheegtay qarax gudaha ka dhacay in dibadda lagu eedeeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay ex control afgooye magaalada muqdisho uu qorsheyntiisu lahaa dal shisheeye islamarkaasna laga soo abaabulay dal shisheeye warbixintii hore ee wargeyska turkiga kasoo baxa iyo tan ayaa isku dhow
hase ahaatee arintaasi ayaa iminka shaki weyn dhalisay. Qoraal kooban oo kasoo baxay Nisa ayaa soo dhigtay barteeda Twitterka rasmiga ah ayaa lagu yiri waxaa madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Diseembar 2019 uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye ama laga soo abaabulay dal shisheeye. Taasi ayaana shakiga weyn dhalisay islamarkaasina isku ekaysiinaysa warbixintii wargeyska Turkiga iyo warbixintani. Qoraalka Nisa lagu magacaabin dalka qorsheeyay qaraxa waana markii ugu horreysa taariikhda ee dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeyso qarax ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho islamarkaasina shacab lagu xasuuqo. Wargeyskaasan hore u sheegnay wargeyska Yeni Safak ee dalka Turkiga oo ah wargeys aad ugu dhow dowladda Turkiga ayaa qoraal in dhexal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Sayid Al Nahya oo amray qaraxaasi isaga oo beegsaday Turkiga ka dhisay wadada Muqdisho mariisa. Qoraalkan ayaa intaasi ku daraya bartilmaameedka socda in loo dhammaystiro waxaa la kaashan doonaa hay-adaha sirdooyinka caalamka qaarkiis ayaa layidhi. Nisa ayaa rabta inay baaritaankani ay la kaashato sirdoonada caalamka ee magaalada Muqdisho saaxiiba ay ku leeyihiin islamarkaasina soo bandhigaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo kooxda Al-Shabaab oo inta badan sheegata qaraxyada Soomaaliya ayan weli sheegan qaraxii X control ee ku dhimatay 84 qof inka badan ilaa ku dhawaad 100 qof. Qaraxaasi ayaa ahaa kii saddexaad ee ugu saameynta dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya kadib qaraxii 14-ka Oktoobar 2017 iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha oo asigana ahaa mid aad dadka loogu dhibay islamarkaasina dad shacab ay ku xasuuqmeen. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo soo dirtay diyaarad rikaab militariya islamarkaasina qaadaysa dad kale oo dhaawaca waa dowladdii labaad ee usoo gurmata walaalaha Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa diyaarad gaar ah sidaya caafimaad usoo dirtay Muqdisho taas oo saaka kasoo ambabaxday magaalada Dooxa islamarkaasina saacadana hadlayna laga yaabay inay soo cagadhigato. Diyaaradan oo ah mid military ayaa saacadaha soo socda kasoo degi doonto garoonka Aadan Cadde ee la filayo inay kusoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dalka. Gargaarka ay siddo diyaaradan oo loogu talagalay dadka ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii maalin ka hor ka dhacay isgoyska X control afgooye ayaa waxaa bixiyey sanduuqa horumarinta dalka Qatar islamarkaasina maalgashigeeda iska leh. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in diyaaraddu ay qaadi doonto qaar ka mid ah dhaawacyadii daran ee ku jira isbitaalka Digfir ee magaalada Muqdisho. Waxaa diyaaradda labaad ee soo gaartay Muqdisho waa diyaaraddii labaad ee soo gaartay magaalada Muqdisho iyadoona shalay tii koowaad ka timid dalka Turkiga qaadayna 16 dhaawacyo ka mid ahaa dadkii ay waxyeelada soo gaartay islamarkaasina xalisaan warka aan ku dabinay hal qof halkaasi kusii dhintay. Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya waxaana si gaar ah ay uga qayb qaataan gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Weerarkii X control afgeeya ayaa ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa taariikhda waxaana weli saameynta laga dareemayaa magaalada caasimada Muqdisho iyo gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ka xanuunsanaya islamarkaasina ku ilmeynaya. Arrintani ayaa ah mid aad u foolxun. Dhinaca kale, tirada dadkii lagu waayay qaraxii X control ayaa la shaaciyay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay. Dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyay tirada dadka weli lagu la'yahay weerarkii ka dhacay X control afgooye. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haatan la'yahay ilaa iyo 20 qof oo isugu jira caruur iyo sidoo kale dad waaweyn oo leh rag iyo dumar intaba. Sidoo kale guddigan ayaa sheegay in caruurta la weysan yahay gaarayaan ilaa iyo sideed oo lix ka mid ah ay yihiin halka labaadne ay kala yihiin waxay kala yihiin lab iyo degdeg ayay kala yihiin ayaa loo kala saaray. Dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay in weli ay howlaha inay weli ku howlan yihiin raadinta dadkaasi iyo diiwaangelintooda. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in weli isbitaalka Madiina ay yaalaan meydadka aan weli la aqoonsanin oo la raadinayo eheladoodii si la aqoonsado maadaama wejiga iyo gebi ahaanba ay gubteen halkaasina ay ku nafbaxeen oo aan la aqoonsan karin. Qaraxii X control oo dhacay maalin ka hor ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 100 qofood halka ay ku dhaawacmatay 148 kale oo badnaa dad rayid ahaa oo waxba aan galabsanin. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa abid. Al-Shabaab maysa sheegan inay yaaqaan, laakiin iminka ayaa waxay soo baxaysaa in dal shisheeye ay ka dambeysay. Dowladda Turkiga wargeys ka soo baxana waxa uu sheegayaa in amiir sugaa dhaxal sugaha dalkaasi Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyey. Waa ka suurtowda maadaama ay horumarka iyo dhaqiyo u diidan yihiin ummadda Soomaaliya, taasina laga yeeli maayo haddii ay caddaato in ay Imaaraadka Carabta ay ka dambeysay waa mid ay Soomaalida
taageersan imaaraadka carabta ku baraarugi doonto inay imaaraadka carabta hoos ummadda soomaalida ka xasuuqayso. Si kastaba ha ahaatee, halkaas ayaan kusoo jarinaa. Fadlan nala joog oo daa warbixinada xiga oo xasaasiya xisbiga madasha qaran oo war saxaafadeed xasaasiya soo saar, isla markaasina yidhi farmaajo is xasil fadlan.